dawladda kenyana waxa ay sababaysay hakinta duulimaadyadii magaalada muqdisho iyo sidoo kale magaalada nairobi maxamed yuulka ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya dawladda kenya ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay go-aanka ay ku joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalada muqdisho iyo nairobi sarkaal ka tirsan waaxda badbaadada hubada kenya ayaa sheegay in sabab dhinaca ammaanka ah ay u joojiyeen duulimaadyadii tooska ahaa ee muqdisho iyo nairobi sagaalkii bishan warqad ka soo baxday dawladda kenya ayaa lagu wargeliyey wasiirka duulista soomaaliya maxamed cabdulaahi israad omar in duulimaadyada tooska ah la hakiyey wareegtada ka soo baxday dawladda kenya ayaa waxaa ku qoran in ay xayiraadaasi ku eg tahay sagaalka bisha agoosto ee sanadkan 2019 dawladda soomaaliya gaar ahaan wasiirka gaadiidka iyo duulista omar ayaa sheegay in go-aanka kenya ay ku soo celisay xayiraada duulimaadyada garoonka aadan cadde iyo garoonka jomo kenyatta ay tahay mid siyaasad ka dambeyso